dowladda Soomaaliya waxay shaacisay natiijada baaritaanka weerarkii galabnimadii 10kii bisha August ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo ah kan ugu weyn dalka. dowladdu waxay qirtay in maxaabiista loo dusiyo hub isugu jira bastoolado, rasaas iyo bambooyin. waxay sheegtay in lagu dhex qariyay hilib iyo jawaan liin ah oo loo kala geeyay maxaabiista 2 maalmood oo kala duwan. kusimaha wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen. hubkan waxaa lagu soo qariyay mar jawaan liin ah, marna waxaa lagu soo qariyay hilib. hubkaas markuu gaaray maxaabiistaas oo u diyaar garoobay in dhibaato meesha ay ka ridaan, waxay u suurta gashay in ay dagaalka ay bilaawaan maalintii 10aad bisha 8aad, halkaas oo ay ku isticmaaleen bastoola iyo bambooyin. maxbuuskii ugu horeeyay oo baxsaday oo ilbaabka weyn oo xabsiga ka baxay hortiisana uu ku dilay sirkaal ilaalinaya. waxaa dhinaca kale uu wasiirku sheegay in weerarkan loo xiray 12 ka mid ah ciidamada xabsiga oo ay ku jiraan taliyaha xabsiga dhexe gaashaanle sare Aadan Xuseen Kulmiye iyo taliye ku-xigeenkiisa. waxaa la ogaaday in arrimahaas ay fududeeyeen dad ciidamada ka mid ahaa oo maalintaas shaqada ku qornaa. waxaa hadda la qabtay oo gacanta ku jira oo ciidamada usluubta ka mid ah lagu tuhunsan yahay in falkaas fududeeyeen mas'uul ay sameeyeen dayacaad waajib. 12 ciidanka usluubta ka mid ah saraakiil iyo ciidanba iskugu jiraan, kuwaas oo hadda si fiican loo baaray. waxaa ku jira dadkaas usluubta lahaayo taliyaha xabsiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa oo gacanta lagu haayo. dadka kale ee la qabtay waxaa ka mid ah 6 qof oo shacab ah oo lala xiriirinayo inay hubkaasi u geeyeen maxaabiista. waxaa kaloo dowladdu sheegtay in 9 maxaabiis ah iyagana ay ku jiraan dadka la tuhunsan yahay inay weerarkaasi ku lug lahaayeen. haddaba barnaamijka galka baaristu waxa uu sameeyey baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan sida ay wax uga dhaceen xabsiga, cidda ka dambaysay iyo waxa fududeeyay weerarkan inuu dhaco. bishii May 2018 ciidamada amnigu waxay ugu dambeyn qabteen nin ay muddo ku tuhunsanaayeen inuu ku lug leeyahay dabagalka iyo qorsheynta weerarada ururka Al-Shabaab. ciidamadu waxay yaqaaneen inuu ninkaasi hore uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, sababtoo ah wuxuu hore ugu sheegay laamaha amniga inuu ka soo goostay ururka Al-Shabaab isagoo isku soo dhiibay ehelkiisa, taasi oo xilligaasi laamaha amnigu ay ku qanceen. inkastoo dhowr jeer lagu tuhmay inuusan ka harin Al-Shabaab, haddana mar walba waa la sii deynayay iyadoo loo waayay wax caddayn ah. ugu dambeyn waxaa la soo xiray 7 May 2018, waxaana baaritaan kadib lagu helay inuu qorsheynayo weer lagu qaado xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. waxaana lagu xukumay 15 sano oo xarig ah isagoo loo diray xabsiga dhexe. ninkaasi waxa uu ahaa Ibraahim Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Gamaadiid. laamaha amnigu waxay baaritaankooda hordhaca ku ogaadeen in Gamaadiid uu lahaa abaabulka iyo qorsheynta weerarkii xabsiga gudihiisa ka dhacay. waxaa qorshaha ka qayb galay lana fuliyey maxaabiis kale oo dhammaantood loo haystay falal argagixis ah. waxay aaminsan yihiin laamaha amnigu in Gamaadiid uu ahaa maxbuuska dalbe hubka loo dusiyey xabsiga. bishii Maarso ee sanadkan waxaa xabsiga dhexe la keenay nin ka mid ah ganacsatada sarifka Forex oo lagu soo xukumay 6 bilood oo xarig ah kadib markii ay soo dacweeyeen 4 muwaadin oo ku eedeeyay inuu ka lunsaday lacag ku dhow $35,000. ninkaasi oo magaciisu galka baaristu helay waxa uu bilaabay inuu ku dhex ganacsado xabsiga isagoo ka iibinayay maxaabiista khudaar iyo cunto kale. waxaana taas fursad u helay Gamaadiid oo ku fikiray inuu xabsiga soo geliyo hub lagu soo dhex qarinayo cuntada iyo khudaarta si uu uga dhabeeyo weerarkii uu weligiisba ku taamayay ee ahaa inuu weeraro xabsiga si uu u sii daayo maxaabiista ururka Al-Shabaab ee ku xiran xabsiga dhexe. sidaasi galka baarista waxa uu sheegay xubno ka tirsan laamaha amniga. maxbuuskaasi loo keenaya hilibka iyo khudaarta ayaa ku dooday inuu doonayo inuu maxaabiista ka iibiyo liin, hilib, basbaas iyo agab kale oo uu aaminsanaa inay maxaabiista caawin karto haddii uu xabsiga ka dhex dilaaco cudurka COVID-19. laamaha amnigu waxay aaminsan yihiin in Gamaadiid uu ka codsaday shakhsigaasi in alaab loo soo dhiibayo uu magaciisa ugu soo geliyo xabsiga isagoo ku dhex qarinaya hilibka iyo khudaarta kale ee loo keenayo. ilaa haatan ma cadda in maxbuuskaasi uu rabitaankiisa kula shaqeeyay Gamaadiid iyo in nafsad ahaan loo cabsi geliyey. ilo kala duwan oo lagu kalsoon yahay waxay ii sheegeen inaysan ahayn markii ugu horreysay agab loo geeyo maxaabiista,
waxaana horey loogu geyn jiray joodariyayaal ay maxaabiistu ka dalbadeen ehelkooda. sidoo kale waxaa hore xabsiga loo geyn jiray sigaarka, buskudka iyo weliba cabitaano kala duwan oo loo geeyo maxaabiista, waxaana la sheegay in maxaabiista laftigoodu ay alaabtaasi ka dalbadaan dibadda. hubkaasi xabsiga waxaa loo soo geliyey sidan: maalintii 8 bishan August waxaa xabsiga la soo geliyey jawaan ay ku jirto liindhanaan, kaasi oo lagu soo dhex qariyey 4 bastooladood, ugu yaraan 7 bambo iyo rasaas. hubkaas iyo rasaastaas markii ay heleen Gamacdiid iyo ragga kale ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee qorshaha la waday waxay u arkeen inay rasaas ku yar tahay, waxayna dalbadeen rasaas dheeraad ah, taasi oo la keenay 10kii bishan August iyadoo lagu soo dhex qariyey hilib iyo gasacado caano ah. rasaasta dheeraadka waxay xabsiga soo gashay subaxnimadii hore ee 10ka August. weerarkuna waxa uu dhacay galinkii dambe ee maalintaasi. waxaa laamaha amnigu ay aaminsan yihiin inay ku qasbanaayeen maxaabiistu inay maalintaasi weerarka qaadaan, sababtoo xabsiga waxaa lagu samayn lahaa baaritaan la sameeyo 2 maalmoodba mar. weerarka ka hor maxaabiistu waxay isku qaybiyeen qaybo kala duwan. 4 bastooladood iyo min hal bambo waxaa kala qaatay Gamacdiid iyo 3 kale oo ka mid ah maxaabiista oo dhammaantood u xirnaa ururka Al-Shabaab, waxayna kala ahaayeen Liibaan Ibraahim Barre oo ku magac dheer Jeega Cadde oo ku xukunaa xabsi daa'im kadib markii lagu helay inuu ka dambeeyey dilal ururka Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho. waxaa isna bastooladii hal bamba qaatay Salaad Xuseen Buulle oo ku magac dheeraa Timajilic, kana mid ahaa maleeshiyadii ururka Al-Shabaab ee weerar ku qaaday Puntland bishii Maarso 2016 kuna xukunaa 15 sano oo xariga. kan afraad ee bastoolada iyo bambada qaatay waxa uu ahaa Mubaarak Ibraahim Iidle oo ka tirsanaan jiray maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee ka dagaalanta buuraleyda galgale ee Puntland, kadibna u soo wareegay ceelasha biyaha, halkaasi oo lagu qabtay November 2014 isagoo lala xiriiriyey falal argagixiso ah, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xariga. Mubaarak Ibraahim Iidle waxa uu ahaa maxbuuskii ugu horreeyay ee rida rasaasta kadib markii uu soo dhaqaaqay dhinaca mid ka mid ah 2 albaab ee xabsiga oo ay ku sugnaayeen 2 askari oo mid uu hayay furayaasha albaabada xabsiga, waxaana uu halkaasi ku toogtay askarigii ka hor yimid ee weydiiyey xagga uu u socday. askarigaasi oo magaciisu ahaa Maxamed Yuusuf Tooxo waxa uu ku dhintay goobta. askarigii labaad oo hayay furayaasha xabsiga ayaa ka badbaaday toogashadaasi, waxaana uu la baxsaday furayaashii xabsiga. markaasi kadibna ciidankii ilaalada xabsiga ayaa rasaas furay. Mubaarak Ibraahim Iidle waxaa saraakiisha amnigu sheegeen inuu ka mid ahaa maxaabiista lagu magacaabo Dharcadda oo ah koox laga soo xulo maxaabiista muddada xabsigooda ku dhow yahay inuu dhammaado si loogu adeegsado shaqooyinka xabsiga sida dhaqista dharka maxaabiista aan loo ogolayn dhaqdhaqaaqa. mararka qaarkoodna waxaaba dhacda in maxaabiista Dharcaddu ay dibadda uga baxaan xabsiga iyagoo loo adeegsado qaadista agabka culus ee la soo gelinaya xabsiga. Mubaarak Ibraahim Iidle waxaa u suurto gashay inuu ka boodo derbiga albaabkii xabsiga, waxaana u soo baxay bannaanka isagoo toogasho ku dilay nin dareewal ka ahaa mootobajaaj, taasi oo uu ku baxsaday. ilaa haatan lama hayo jaan iyo cirib meeluu dhigay Mubaarak Ibraahim Iidle. maalintii uu weerarku dhacay taliyaha ciidamada asluubta Generaal Mahad Cabdiraxmaan waxa uu ku dhawaaqay in maxaabiistu ay heleen 2 qori oo ay ka qaateen 2 askari oo ay toogasho ku dileen oo ka tirsanaa ilaalada xabsiga. marka hore waa idin salaamaya adeecada SNTV oo adeecada qaranka wixii maanta inta ka dhacay baan idin sheegayaa, war yar oo kooban aan ka siinaya, wax ka zaa'ida ma jiraan. maanta waxaa dhacday maxaabiistii shaqaynaysay oo gudaha ku jirta, waana kuwii raashinka karinayay oo ayaga raashinkoodii iyo waxooda iyo nidaamkooda karsada oo gudaha ku jirtay yaa waxay qori la qabsadeen askari waardiye ka ahaa oo gudaha kula dhex jiray oo hawshii la waday qorigii la qabsadeen. nasiib wanaag si fudud qorigii markii ay la qabsadeen gacantoodii uu ku galay, waxay bilaabeen dagaalka dhacay waa noocaas. dhibaato badan bay soo hoysay. mar hadday gudihii xabad ka bilaabatay, dagaalkaas wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac. isla markii waxay boobsiyeen askari labaad oo kor saarnaa bay toogteen. askarigiina waa soo dhacay, qoriyii ay haysteen oo gacantooda galayna 2 qori ay noqotay. 2dii qori ayay ku dagaalgaleen. marka baabku waa sidaas. hase yeeshee galka baarista waxay u sheegeen saraakiil ka tirsan amniga inaysan caddayn u haynin hadalkaasi taliyaha asluubta.
sidoo kale wasiirka cadaaladda xasan xuseen xaaji ma soo hadal qaadin in maxaabiistu ay hub ka qaateen ciidanka markii uu ka hadlayey baaritaanka ay sameeyeen waxaana uu sheegay oo keliya inuu hubku dibadda ka soo galay xabsiga. kasokow haddaba sida loo qorsheeyey iyo dagaalka ay ciidanka ku galeen si ay u baajiyaan inay maxaabiistu wada baxsadaan waxaa muuqata habacsanaan ku saabsan amniga xabsiga, maamulka maxaabiista iyo xabsiga dhexdiisaba sida ay ku doodayaan khubarada dhinaca amniga. tusaale ahaan waxaa saraakiisha amnigu ay galka baarista u sheegeen in dayacaad weyne ay ka jirtay baarista waxa gelaya xabsiga dhexe iyo waxa ka baxaya, iyadoo maalmaha la gudbiyo hubkaani aan wax baarista lagu samaynin agabkii la gelinaya xabsiga sida ay saraakiishu sheegeen. marsii horraysayna saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay ka digeen in xabsigu uu dayacan yahay ayna maxaabiistu ku dhaxaystaan adeeg aysan ahayn inay helaan sida telefoonno, iyadoo xataa maxaabiista qaarkood ay isticmaalaan baraha bulshada. saraakiisha ka digtay baylahada xabsiga waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaanle sare xasan cali nuur shoote. isagoo la hadlayay xubno ka tirsan ciidamada asluubtana waxa uu sheegay sidan: sida xabsiyada maanta jira loo maamulo ma aha sidii loo baahnay ma aha. qof maxbuus ah oo dambi lagu helay oo loogu talagalay dadka ku dhex jiro laga soo saaro meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo asagoo akhlaaq wanaagsan dib loogu celiyo loogu talagalay haddii uu xabsigii markii uu galo oo isgaarsiin haysta ka waran oo telefoon haysto xitaa oo social media uu ku jira ka waran waxa ka sii daray intaasi markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyay oo dhameysto oo banaanka u laabto wax dhaqan celina ma qaadan leena wuxuu ku laabanaa dambigii marka hore oo ciqaabta ku muto ku laabanaa kii argagixiso ku laabtay kii daraagiska isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay kii tuuga ahay burcadnimadii ku laabtay. arrintaasi saas hadday dhacdo waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada inaysan gudan waajibkoodii inaysan gudan. waxaa u maleynayaa maanta in inta halkan xabsi ku yaalo taliyaasha xabsiga meesha waa nala joogaan taliyaha xabsiga waxaa laga rabaa haddii uusan akhlaaqda ciidanka iyo dhaqan celin dadka xabsiyada ku jiro haddii uusan dhaqan celin wanaagsan u samaynin oo uusan gaarsiinin inay akhlaaqdooda wanaagsanaato ay ku laaban karaan bulshadii uusan gaarsiinin inta muddada garsoorka u soo xadeeyo ay xukuman yihiin haddii uusan gaarsiinin taliya ma ahe wuxuu horjoogo ka yahay mucaskar ay fikirka argagixisada lagu kabciyo oo argagixisada lagu adeego oo horjoogo ka yahay ma aha taliyakaas. kasokow haddaba inay shaqayn waayeen nidaamkii xabsiga ee joojin lahaa gelitaanka hubkan waxaa meesha ka muuqata guuldarro dhinaca sirdoonka ah sida uu ku doodayo xuseen sheekh cali oo hore uga tirsanaan jiray hay-adda nabad sugidda ee niisa haatanna madax ka ah macadka Hiraal Institute. guuldarradu runtii kuma koobi karo aniga ciidankan keliya. shabaab ciidamada hay-adaha dalka oo dhan ayay sidaas ugu dhex milan yihiin oo ay maalinka ay doonaan howlgal ka dhex samayn karaan. marka waa fashil guud. laakiin runtii dee ciidankan waxaa ka mas-uula taliyahaas iyo taliyayaasha ka horreeyey oo meel isbedbedel badan ay ahayd oo ay markii ciidamada ay qorayaan iyo qaabka ay u ilaalinayaan mas-uuliyadda ama ammaanada loo dhiibay ayaa waxaa ka muuqatay in uu habac iyo jilaac badan ka muuqdo. door ma uga banaanaa laamaha sirdoonka arrintan ma laga hortegi karin? dabcan waa meesha aan leeyahay way ka weyn tahay ciidamada asluubta, ciidamada sirdoonka dalka, booliiska, militariga, hay-adaha dowladda badankood, maxkamadihii sidaas ayay shabaab ugu dhex milan yihiin. marka waxaan dhex fadhinaa waxa la yidhaahdo time bomb ama miina mar ugu qarxaysa maalinka ay doonaan ayay howlgalla noocaan ah ee shabaab u suuragal tahay. marka waxa loo yaqaano counter spionageka ama lid xuuraanka ayaa waxaa moodaa inaysan dowladdeenu marna ugu jirin muhiimaadka lagu xifdinayo siraha iyo farsamooyinka shaqooyinka ay wadaan aysan amni ka ahayn cadowgooda. maxaa la qaban karay? waxa la qaban karay oo badan ayaa jira haruun. ciidamada oo asluubta oo xabsiyada ah si guud haddaan u fasiro waa ciidamo aan weli sharciyad rasmi ah
dastuuri ah oo aan la fadhiisinin waaye. waa ciidamo dekreeto madaxweynihii hore Siyaad Barre uu ku sameeyey oo aanan wax horumarin ah lagu samaynin. waxaa moodaa in aysan prioritiska ama muhiimaadka shirarka amniga markii wax laga qabanayo hay'adaha amniga ay meesha dambe ku jiraan. laakiin anigu waxaan aaminsanahay maadaama nimanka lala dirirayo shabaab meesha ay u dhammaanayaan ay tahay xabsiyadeenna, inay noqoto muhiimaadka ugu waaweyn ama xarumaha xabsiyada sidaan qualitygooda laga saramariyo. sidoo kaleeto ciidamada la qoraayo looma fiiriyo tayadooda. waxaa moodaa ciidamada meelaha kala geli waaya ama aanan rabin in ay soo doontaan oo laga shaqo siiyo. marka howlahaas haddii yani dawladdu ay muhiimaadka ugu jiri lahayd, dad tayadoodu sarraysana waa la qori lahaa, qaab ciidamadaas ilaa hawshooda lagu sugana waa la samayn lahaa, tashiilaadka iyo xarumahana tayadooda kor ayaa loo qaadi lahaa. galka baaristu waxa uu la xiriiray kusimaha wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidamada asluubta Generaal Mahad Cabdiraxmaan, iyo afhayeenka ciidamada asluubta Gaashaanle Cabdiqani Maxamed Qalaf. dhammaantoodna waa inoo suurtageli weysay inaan ku helno khadka telefoonka.